السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كلنتو ناكسن مركلة كسو دوادة تحاني عن اوغاهد ليو سيدا سوغان اما هوفن اللو سميو مقالادة ايو فيلمادة راد ريبكا هادي اد بوغان كو عصبتهاي فلان ركومو سياد دربا وهشو مقالادة عن هالكن سو ديو مستقبلكا سيدا كالي فلان فرين اما باق ميدون اي ريب سيانا سوغو ديو انان او معنيو ميلها او مقدقلو اما انو سو بانديو موضوعيو باهي لقا haddii aan inta ararta ku dhaafo toddobaadkan mowduuca loogu hadalhaynta badan yahay Soomaaliya waa doorashada 2022ka taas oo uu markale xafiiska ugu sareeyay ee dalka ku guuleystay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dabcan guushaasi waxaa loo tirin karaa ama lagu eegi karaa muraayada badan oo kala duwan kuwa siyaasadeed kuwa taariikheed kuwa bulsho kuwa dhaqaale iyo xitaa nasiib laakiin marka laga hadlayo dhanka muqaal sameynta waxaad moodaa in guushii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wax laga baran karo iyo inuu cashar muhiim ah ku jiro garan maayo inay nasiib ku dhacday iyo in ku talagal ay ku dhacday laakiin sida howlwadeenka warbaahinta ee ololaha Xasan Sheekh Maxamuud u soo bandhigeen ololahiisa waxa uu ahaa mid ka duwan kuwa kale intaanan hoos u gelin bal aan yara daawanno muqaladii ugu dambeeyay ee ay soo bandhigeen howlwadeenka warbaahinta afarta musharax ee ugu horeeyay doorashada 2022ka ee Soomaaliya aan ku horumaro madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxa ay tiimkiisa soo bandhigeen wadan kasta dadka ilaashada ee dhista waa dhalinyarada iyo xoogaa bulshada marka joogta si ay dhaxal wanaagsan ugu reebaan jiilasha dambe hadaba dawladda oo hoggaamiya madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa xoogga saartay awoodsiinta dhalinyarada ee dhinaca siyaasadda arrimaha bulshada difaaca dalka iyo dhaqaalaha dhalinyaradu waa cududa dalkeenna haddii la jiheeyana waxay keeni karaan isbeddel dhab ah oo dhinaca dibudhiska iyo taabagelinta dowladnimadeenna qorshayaasha hirgalay ee horumarinta dhalinyarada ee la fuliyay sanadihii lasoo dhaafay waxaa safka hore kaga jira dadaalkii dowladdu ay ku bixisay in ku dhawaad 2000 oo dhalinyaro ah oo ku xidhnaa xabsiyada shisheeye dib ay ugu soo noqdaan dalka waa muqaal culus oo si fiican loo qabtay loona qaabeeyey muqaalkan waxaa ku jira dhacdooyin kala duwan laakiin dhalinyarada ku wajahan dadku inta badan hore ayay u arkeen warbaahinta caadiga ah ma jirto silsilad xiriirsan oo dhacdooyinka isku xireysa oo qofka daawanaya ku kalifaysa inuu cagta u dhigo oo uu dhammaysto waxaa ka maqan qodob muhiim ah muqaal samaynta inta aanan qodobka jeexin aan u gudbo muqaal ka soo baxay xafiiska warbaahinta musharax siciidani dhagax la tuura meel dhow buu ku dhacaa balse dhawaaqa rasaasta meel fog ayaa laga maqla Somalia is facing a leadership crisis after President Mohamed Abdullahi Mohamed's first term in office. حيث تتصاعد الأزمة السياسية بين رئيس الحكومة. Any fear a further spike in violence? That's because Somalia is now officially leaderless. مرحبا رجبيل ينا دي ولا ونا في حماة هراء وصمرنا. وحالم ديسا رجدي يدبو كبشدي سوماليا. indhaha caalamku waxay mar labaad arkayaan foolxumada Soomaaliya ee laga dhaxlay maamul xumadii ka jirtay dalka 5 sano ee soo dhaafay waa calanka qaranka oo caasimadda ku go'go'ay waxa uu ka dhinac badanaya caaganta yelahay oo laga matalay taaladii Axmed Guray waxa ka muuqda ay warasaas lagu ridayay dadkii ka dheediyay wadakororsiga sharci darrada ahaa muqaalkan iyo kuwa kale oo laga soo diray xafiiska Siciidani waxa si lamid ah muqaalada xafiiska Farmaajo ku jira dhacdooyin hore oo kala duwan garaafyo iyo muqaalo laga soo amaahday warbaahinta kala duwan xafiiska Xasan Khayrana sida ay wax u dhigeen aanayna eegno xulashada hoggaamiye samata bixin kara dalkiisa waxay ku xiran tahay fahamka bulshadiisu ku kala dooran karto hoggaamiye la tijaabiyey oo lagu guul dareystay qaabka hoggaamintiisa iyo hoggaamiye la mahdiyey
lana mahadin doono hanaanka hoggaamintiisa. Taariikhda uu qof mas'uul uga tagayo dalkiisa waa wax qabad loo caayo, taasoo ay ka sii muhiimsan tahay marka la joogo dal sida Soomaaliya oo kale ah oo hay-adihii dowliga ahaa ay weli dhismayaan. Ra'iisul wasaarihii 19-aad ayaa ku suntan maskaxdii ka dambaysay tallaabo kasta oo Soomaaliya u qaaday dhinaca guusha 4 sano ee la soo dhaafay. Sida aad arkaysaan xafiiska musharax Khayre, waxaa ka soo baxay muuqaal aanan wax badan ka duwanayn kuwii hore. Waxaa inta badan la wareysanayaa haddii ay muuqaaladan oo dhammaystiran aad dib u raadin kartaan baraha bulshada musharaxiinta aad uga raadin kartaan. Waxaa la wareysanayaa dadweynaha oo aanan iyagu lahayn codka doorashada. Waxaa dadkii la wareystay laga xushay, qaar lala dhacay sida ay u hadleen, laakiin xiriir aanan ahayn Khayre ha la doorto ama kan hore Dani ha la doorto isku xiraya muuqaalka uu daawanaya qofka oo loogu talagalay ma jirin. Bal aynu iminkana eegno muuqaal ee ka mid ah muuqaalada uu soo bandhigay xafiiska Xasan Sheikh Maxamuud. Subax anigoo taagan isgoyska Maanapoolyo 1992 ayaa waxaa ii muuqan waayey arday sita buug ama xiran dhar iskuul oo kalahaya. Murugadii iyo walwalkii aan maalintaas Maanapoolyo ka qaaday ayaan ku garwaaqsaday in waxbarasho la'aanta darteed dhallinyaradu halis ku jirto, dalkana halis ku tahay haddaan xal loo helin. Si aan u guto waajibka damiiriga ah iyo kan wadaninimo anoo madax bannaan, waxaan go'aansaday in aan ka tago shaqo aan u hayay UN-ka una istaago badbaadinta jiilka mustaqbalka ee dalkeena. Dabley hubaysan oo deganayd sarti Maanapoolyo ayaan ka codsanay in ay noo banneeyaan daarta. Waxaa sidaas ku furnay iskoolka aan u bixinay Muqdisho Primary School. Dhowr jeer ayaan halis ku galnay oo nalagu soo weeraray iskoolka. Markii ugu dambeysay dableydiina soo weerartay, waxay dibadda u soo saareen annaga iyo ardaydiiba. Nin saaxiibkay ahaa iskoolkana ila furay ayaa igu yiri yaan iskuulkan dhexdiisa lagugu dilin. Waan dareensanaa halista saaxiibkay iga digay, laakiin waxaa igala cuslayd rajabeelka ku dhici lahaa caruurtii iskoolka dhiganaysay haddii la xiri lahaa iskuulka. Waaw, maasha allah. Bal dib u daawo muuqaalkan oo dhammaystiran farriinta iyo qisada dhuux muuqaalada saddexda ah ee musharaxiinta kore Farmaajo, Dani iyo Khayre, dabcan gebigood awood qabasho iyo waxa ay ka siman yihiin mid qaabeyn. Qorsheynta waa ay ka duwan yihiin kan Xasan Sheikh oo qisaynta ama sida qiso la isku dultaago waa ay ka duwan yihiin. Kuwa sare qorsheyn dhuux leh ma gelin, inkastoo qaar aad mooddo in ujeeddada ka muuqatay ololaha si toos ah loogu fariisiyey. Haddana qorsheyn laga wada fariistay oo loo fariistay kuma jirin aragtideyda. Saddexda muuqaal ee sare marka kan Xasan Sheikh laga reebo waxa ay ka arridan yihiin qisaynta, waxa ay ka arridan yihiin qofaynta. Si qiso ay qiso u noqoto waa inay qofaysan tahay oo ay cid gaara ka hadlayso inta aanan fariinta la gaarin. Dadku waxay iska dhex arkaan qisooyinka dadka kale. Xasan Sheikh ereyo waaweyn iyo maahmaahya ma isticmaalin, dadka iyo fikradahoodana waxba ma weydiinin. Waxa uu muuqaalkiisa ku bilaabay sida caadiga ah ee qisooyinka loo bilaabo, bal eeg waxa uu yiri: subax anigoo maraya Maanapoolyo, waxa keliya ee u furan qofka daawanaya ahi waa inuu yiraahdo hee ii wad sheekada. Dabadeedna silsilad qisaysan ayaa lagu shubay. Dadku sheekooyinka waa ay jecel yihiin, dareenkooda ayaa u samaysan, weliba marka wax deegaan iyo duruufo ay garanayaan laga hadlayana kuma sii jirto. This is very important, very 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 important. Marka muuqaal samayn laga hadlayo waa muhiim, waa muhiim in la eego maxay dadku fahmi karaan iyagoo jiifa, ama maxay iyagoo cilla jooga fahmi karaan. Marar badan uma baahnid inaad dadka ku asqayso xog tiro badan,
tartiib u mari qofka ku daawanaya wada meel ka bilaabata meelna ku dhamaata. Maalinkii ugu horeysay ee aan arkay muuqaalkan Xasan Sheekh, waxa kaliya eemaankayga ku soo dhacay waxay ahayd alleylehe wuu asiibay. Bal u fiirso, isaga ayaa dadka la hadlay oo siyaasiyiinta la hadlay oo qisadiisa la wadaagay, halka musharaxiinta kale muuqaalada ka soo baxay la isticmaalay wariyaal iyo dad cod gudbooni lagu xushay oo cod ku laray muuqaalad duuban. Dabcan, si intaa ka fog waa loo sii eegi karaa oo mid mid loo cuskan karaa xeerarka samaynta muuqaalada, laakiin waxa ugu horeeya ee qalbiga ku soo dhaco marka aan muuqaal arko waa what is the story, qisada ku jirtahay maxay tahay, waa maxay waxa ku kaydsan qof ama qodob ku saabsan, maxaa ku kaydsan oo qof ama qodob ku saabsan. Waa in la isweydiiyaa, yaa ila hadlaya? Ma qofka laftiisa baa ila hadlaya, ma Saciid saddexaad baa ila hadlaysa? Guntada su'aalaha haddii aad doonayso inaad samayso marka xiga muuqaalo caaqibo leh. Dhowr jeer horey waxaan uga hadlay awoodaha qisooyinka. Waxaad dib ugu noqon kartaan boggeyga YouTube-ka iyo Facebook-geyga si aad uga bogato. Sidoo kale, cutubka ugu ballaaran ee bogga raad ee warbaahinta muuqaalka ee aan qoray waa cutubka qiso ee aan uga hadlay awoodaha qisooyinka, sida loo wariyo, sida loo xusho, xeerarkooda iyo qodobo kale. Isna waxaad ka heli kartaan Amazon-ka iyo jaamacadaha sida Jaamacadda Hargeysa, Jaamacadda Umadda ee magaalada Muqdisho, iyo Jaamacadda Bariga Afrika ee magaalada Boosaaso. Inta ayaan ku soo afmeerayaa muuqaalkan gaaban oo dabcan loo sharixi karay si sidan ka baaxad weyn, fadlan dib ugu noqo oo nala wadaag qodobo kale oo aad adna ka baratay. Muuqaalada aan soo gudbiyey ee musharaxiinta ma ahayn kuwa dhammaystiran, mid walba waxaan ka soo qaatay qaybaha ugu horeeya. Dabcan wax waa ay dhaafi karaan, ila eeg adigana oo ila eeg. Ilaa amin dambe, Ilaahay naga dhigo kuwa xogta dhegaysta, inteeda xulkahana kala baxa. Nabadgelyo.